burburku imid wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa keenay in gaadiidka dadweynaha iyo bajaajlayaasha ay adeegsadaan wadooyinka xaafadaha, taas oo caqabad ku noqotay dadka degan xaafadaha. Wadayaasha bajaajta ayaa sheegaya in daruuf xagga wadooyinka ay keentay inay adeegsadaan wadooyinkaasi ayna jirto isfahamwa iyaga iyo waalidiinta ah. Faadumo Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka dhibaatada ku qaba gaadiidka dadweynaha uu isticmaalo xaafadda sabab la xiriirta cabsi ay ka qabaan in caruurta xaafadaha ku sugan waxyeelo ay soo gaarto. Waxaa ka mid ah hoomayaasha bajaajyada iyo dhulka oo dhooqe oo waxba laamin saarnay. Dib ma ku qabtaan markay wadooyinka iyo caasiyaasha halkaa marayaan in ciyaalkeedii ka qaateeyaan wadooyinka ku ciyaaraan? Aad iyo aad. Waa ku qabnaa. Xeerdaanka ma ku faraxsanin in la xeermo ogolo sababtay tahay xataa gaari wax loo gudbin karo ma jiro. Dadka gacmay ku qaataan waxooda. Marka laba dhibaataa ku qabtaan waa in wadada ay naga xaa inay xeran tahay inaa wadada ay naga ureydo inaa wax badan aan ku qabnaa dhibaato badan aan ku qabnaa. Wadayaasha bajaajta ayaa sheegay in duruufaha ay keeneen inay adeegsadaan xaafadaha dhexdooda markii burbur iyo biyo fariisin ay noqdeen wadooyinka muhiimka ahaa ee caasimadda. xaafadihii dadka dhagaxinta meesha biyaha iskaga celinlahayeen oo kormarowna dhibaa isku qabnaa dhagaxina noo qaataan xalka marka dowladda inay xal noo keento wadooyinka noo samayso noo furto wadooyinka xal u aragnaa. Dhibaatada keliya ma aha mid ay ka cabanayaan bajaajleyda, sidoo kale wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa sheegaya inay maraan wadooyin qardajeex ah oo ay dhib ku qabaan maristeeda. qofka ka soo qaadaa bakaaraha waxaa keenaysa biyaana 2,000 kuu taaga. haddii aad madiini dhulkaas aad tagtaana waxaa helaysaa ugu yaraan 5,000–8,000 hele. marka dhulkii ma tegi kartid oo dhagaxa la xiray meel waxaa xiray biyooyinaa jajeexeen oo xireen biyo fara badanaa meelo fadhiyo. marka wallaahi sanadkan ma naqaana say wax noqon doonaan oo meelna waa arrimo amni iyo waxaa la sheegaa meelna koronaa loo sheegaa oo ummaddii koronaa ka carare